qoyskani oo ah qoys danyara oo ku nool magaalada Berbera ayaa waxa isugu darsamay hayn la'aan adduun iyo caafimaad darro asibtay hooyada qoyskani oo waayeel ah iyo wiilkeeda oo xogsan jiray iyada iyo xaaskiisa iyo waliba caruurta uu dhalay hooyo Khadra oo Faarax Sahal ayaa xanuunka faaliga ama qallalka qabtay oo la nooleyd muddo ku dhow 4 sano waxayse la nooleyd oo gacanta ku hayay iyada iyo xaaskiisaba wiilkeeda Cabdullaah Ibrahim Liibaan Cawaale oo farsamada dhismaha ee wastaadka loo yaqaan ku shaqeeyay san jiray intaan xanuunkan ka fariisiyay qaar ka dambe aanu haleelin muddo hadda laga joogo 3 sanadood taasi oo keentay in gabi ahaanba qoyski waayo id u soo shaqeysa oo noloshooda dabarta sidoo kale waxa ayna jirta inaani qoyskani haysan hooy ay galaan oo ay ku nool yihiin cooshada daasadaha laga dhisay aad arkaysan oo uga dhisan jago dhul banaan ah oo aanay lahayn oo markastaba ay maanka ku hayaan in laga raro oo dadkii lahaa ay ku danaystaan qoyskani danyarta ah oo caawimo dhinaca nolosha hooyga caafimaadka la xidhiidha dalbaday ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixisay haweenay ka mid ah eheladooda oo aan haynta waxba ku dhaamin waxaanay sheegtay inay u baahan yihiin caawimo dhinac walba ah qoyskani danyarta ahi bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaan ka soo jeedinayaa oo aan ku hayaa dad muslimiina oo xanuunsanaya qoys dhibaataysan oo ilaa inankii ilaa gabadhii ilaa islaantii naafo iyo curyaanba ah waxa weeyaan halkay degan yihiin waa dad saaxil u dhashay waa dad saaxil ku dhashay waa dad saaxil ku dhaqmay waa dad weligoodba ku noolaa islaantaasi waxa weeyaan 4 sanadood bay naafa ahayd oo curyaan ahayd ilaahay baa loo cabanayay cid looma cabanaynin imikana inankeedii oo curadkeedii oo caruur badan leh oo bara iyo bayd iyo xoo kala toonaan lahayn baa qaar ka dambe baqti yahay muddo 3 sanadoodana wuu ahaa arurtiisa iyo hooyadiisa ka qabsan jiray maanta isagu dhulku yaala imka dhaqtar baan u geeyna dhaqtarkii wuxuu niri waa la qalaya 2002 caantay intona ma haystaan anana uma hayno waxa weeyaan muslimiinta intay tiro ka leegihiin iyo gobolka saaxil wixii degan iyo wixii islaama cadaan iyo madowba in ay soo kaalmeeyaan oo ay soo caawiyaan oo ay dadka tabaareysan qoyska gacan siiyaan ayaanu ka baryaynaa una sheegaynaa ilaahayna ka baryaynaa dhaqtar baanu geynay waxbaan u yar ururinay jaar iyo ehelo wixii aan isku kari karnaba wixii aan u ururinay waxay nala yiri soo baara xanuun in uu leeyahay iyo inaanu lahayn waanu soo baadhnay xanuun waa laga waayay inkastoo imka muddo ka soo wareegtay waxaan lagu yiri 4,400 oo dollar keena hargeysaan ugu tiri waanu ku qalaynaa tii 4,000 baad sheegaysay 4,000 ma haystaan Allah Rahman ka baan aan u baryaynaa inuu umada u saxro gicisana waxa la yiraahdaa Cabdullaah Ibrahim Liibaan Cawaale wuxuu degay Berbera wuxuu dhashay Berbera wuxuu ku dhaqday Berbera 4 sanadoodna hooyadii curyaan bay ahayd cidna wala muu caban jirin Khadra oo Faarax Sahal oo iyaduna hadashay oo ah hooyada qoyskani ayaa xaaladeeda nololeed ee qoyskeeda ka warantay waxaanay dalbatay in dar Ilaahay loo caawiyo maadaama ay yihiin dad danyar oo xanuunna u raacay hooy la'aan iyo hayn la'aanina ay hayso Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacayga waxa raa Khadra oo Faarax Sahal waxaanu nahay dad jilicsan baanu noo rag iyo dumar bale oo maati ah oo anigu aan waayeelkoodi markii hore ahaa 4 sanadoodna waxaan ahaa naafo waan jiifi asaga aan baan noo marmarayay dhulka isagina imka waa curiyaan isaga baa imka iga siilita markala si qiyaaso anigu da'iya xanuun wixii isugu kay darmadaba deeyo iska waan ugu dul qaadanay asagu baa say imka iga siilita marka waxaan u baahanay in muslimiinta Ilaahay ay na soo caawiyaan dhaqtar haday tahay in haday tahay bara la gara haday tahay in muslimiintu na soo caawiso oo aanu deeq xaggooda u ciigano halkii aanu joognay anagu awood uma haysane yaan u baahanahay Cabdullaah Ibrahim Liibaan Cawaale ayaa isaguna sheegay inuu ku qanacsan yahay qadarta Alle ee ka fadhiisay qaar ka dambe hase yeeshee ay qurbo ku hayso qoyskiisa uu xogsan jiray aanu hadda waxba ugu filnayn cid kale oo ka kafaala qaadana aanay jirin Bismillaahi Rahmaani Raxiim Cabdullaah Ibrahim Liibaan Cawaale waxaan deganahay xil magaalada Berbera in badan oo iska agfsanay ustaad baan ahaa dhismaha iyo waxa shaqeeya xogmaala hooyadaana oo shaqeynaya caruurtayda dadkana deewa amarka Ilaahay baa iska leh waxa aan kuna fuuyar kan amarka Ilaahay adduunada hoosta ka curiyamay in badan waa iska jiitamayay de wax tarana Ilaahay mooyana de aadmi kale kama helin imi kana tuna waxa muslimiina iyo xirkooda waxay ayaan bulow dhamaalihi deegaan kana waanahay dadkii kula sheena waanahay jagan in leeyay baan deganay xashiishkeygu dafada la saarna hareeraha iyaga wad yaabaysa de kuwa macalmaayarka kuwa barasa kuwa intay gobolka midan kale lama soo maro
waxaan qala ka san taaganahay dad aan ka toobalisna waanahay muslima waxaan ku daranimay ka cabanaysaa waxaan ka ilaahay ba horti keenna waxaan ka cabanaynaa bolol malin dagaal bana waanahay 19 jeer aqaf balan gali aqafna waan la gali halkaas laga soo raray dambe halkan balan keenay jagani way kuwa guriyaal dhidhiiraya mal qulal kuma soo darayo qoraalkana waxaanka waxaan ka cabanaynaa imkana uriyaan baanahay de waxaan ka cabanaynaa in la caawiyo masaakiinta islaamka baan wax islaam wax tar iyo in la caawiyo weena tarka ayaa lagu galay in wixii de ilaahay la qabalay kalaba maalmihii khayrka lahaa ayaa lagu jiraa sidoo kale waxa iyana fooday nagu soo haysa bishii barakeysnayd ee rabaadaan ee ajarka iyo xasanaadka la shaqeysan jiray waxaanan cid kasta oo muuqaalkani gaaro ka codsanaya in wixii ay awoodaan ugu diraan lambaradan shaashada ku qoran oo ah kuwa hooyada xanuunsan iyo wiilka ay dhashay ama ma ay u faafiyaan muuqaalkan si uu gaaro walaal kale oo muxsina oo caawin doona Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.